محمد أبو جرزبيل أجازمها الجودي وزارة الدستور كحكومة فدرالية الصومالية وصو حريك كلهم وضطشي دي بوغيستا سدحات الدستور كمل جاركا إدل كان الصومالية أجازمها يا شيء إن كلهم كلي وأها مد بلو إيجي أي تهي مد دستور كلو حوكيني يسيري لوغو وضطشن لها هلكا ومرا دستور كخبي خرالكا وحانا أجازم الزبير وشيء إن أي تيران قضب أباهن إن لغو ذا حاجودو إن مجل سوغال سين وحالة ديكرا وابغولكي بساقاشن شغل لقبتاي واي انت هرتاي وابغولكي بطمن أما بغولكي بطمن إحوغا أيا هرتاي و أي انت بدن أباهيهين قضب دستور كجرا أي أباهن وذا حاجود سياسدين إن لغو ذا قلا لكن عرميهي فرسامدا أو إذل و أن انت بدن أباهنين wada hajood siyaasadeed laga wada galo ay u baahan tahay kaliya inay qowra ka shaqeeyaan aan aadi aad ayaa lagu shaqeeyay waan lagu guuleystay marka hawl la soo qabtay inta la eegna waxay mudan tahay in ay yeelato meel lagu soo afmeero ama lagu soo gabagabeeyo si qolada soo socoto ama mudaxileedka dambe ee soo socda ay halkaas ugu sii ambaqaadaan ay ka faa'iideystaan hawshii quruxda badan ee la soo qabtay ee la keydiyay ee hawsha dhimanay inay meesha ka sii wadaan oo hadhow la isku daro si aysan waqti dambe oo horle ugu lumayn ee dhaqaale horle ugu lumayn howlihii lagu soo daalay ee shaqada fiican ee qurxoon laga qabtay taas darteed ayaa marka waxaan u sameynaynaa la tashiyooyinkii u dambeeyay bacdama aan mataqaanaay la tashiyooyin badan la soo yeelanay qolyihii hore dowladda soo yeelanay bulshada reerka la soo yeelanay shirkii ugu dambeeyay aan isugu imaanayna ee ahayd November 2020kii ayaa waxaa la soo bandhigay nuqulkii labaad qabyo qoraalkiisii si aragti ay ugu yeeshaan aragtiyooyinkii la soo qaaday xilligaas ayaa waxaa ka dhashay nuqulkii saddexaad oo la soo saaray December 2020kii wuxuu ku dhisan yahay aragtiyooyinkii dadka iyo qaybaha kala duwan bulshada iyo dowlad goboleedyada aynu ku soo ururinay ee gaar ahaan arrimaha farsamada arrimaha wada xaajoodka diban isaga dhignay maadaama in badan ay ka dhaqaaqin howlo qaarkoodna laakiin cilmi baaris mugleh laga sameeyey laakiin ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed in laga gaaro iskriya cusan cabdi raadiyaha telefoonka city jawhar